بسم الله الرحمن الرحيم غيرت هودا نقل حريداي كسو دوادا ورك الظهور إذا عدا كل مية مدحت ويدا الصومالي وفافا هيساء تنده وچي قلبات شركة وضا هذا الكدورة الفيدرال كي الدورة قبرة يدا الضلكة إنك بدن صدن إي أفر كون أو أرضي أو مانت أفريستي امتحانات كدوكسي دا سري هدبا سامين نوعي أي وصنت كان كوية شيء أرضي دا عدر ككرونا ووربحين وركاتكم مغلي دونتان ciidamada kumaa dooska Soomaaliya iyo kuwa ajaanib ah oo weerar lagu dilay hoggaamiyeyaal iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ku qaaday degmada Jilib ee gobolka Jubada dhexe inta badan xafadaha degmada Afgooye oo buux dhaafiyeen biyo ka dhashay fatahaada wabiga Shabeelle oo u geystay magaaladaasi dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ka gaabisay ugunmashada dadka magaalada Afgooye ku dhibaateysan Mareykanka oo Iran ku eedeeyay inuu taageero siiyo ururka Al-Shabaab. Faahfaahin ka soo baxay hawlgal lagu soo qabtay xubnad Daacish oo ka dhacay gobolka Bari. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo magaalada Hargeysa ku xiray milkiilihii TV-ga Astaan. Madaxweynaha Azerbaijan oo shaqadii ka eryay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi. iyo dadka uu soo rodinayo xanuunka coronavirus oo dunida oo dhan aad u bad. Madgala ku cel. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Markala duhur wanaagsan dhageystayaal intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu door koroon Axmed Saciid Axmed ayaa soo saaray aniga oo Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdi Axiis Ibrahim Axmed Cabdi Axiis Sookey ayaa idii warrami doona waana sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 18ka bisha 7aad ee July sanadka 2020 imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan aan ku bilaabay madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ajendaha wajiga labaad ee shirka wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka أحمد سعيد أحمد أيا ورقة سيفا فاهنية مدحوينها صوماليا محمد عبدالله فرماجو أيا قلبت كوة جهان مغالدة دو سمرهبة حرونت قلمدوك هل كاسو وغيب قل يو شركة وضا تشيك الدولد فدرالك إيا الدولد قبلد دالك وحانا مدحتويدة صوماليا إيا فاهن كوبان إيا كبح سي أجندها كولان كاس قرال كوبان أو أغاسمها ورفافنت مدحتويدة صوماليا عبد النور محمد أحمد وصوص عرأ أيو كشاعي إن مدحوينة فرماجو دو سمرهب تغيو قلن كدنباء مانتا agaasima abdunuur waxa uu sheegay in madaxweynaha farmaajo uu samreebo uga qayb galayo shirka wada tashiga madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada kaas oo wajigiisa labaad ka furmaya magaalada dhuusamreebo xarunta galmudug qoraalkiisa ayuu ku sheegay in shirka looga hadlayo laba qodob oo kala ah wada shaqeynta dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka oo go'aan looga gaari doono wasiirka warfaafinta galmudug axmed sharaf falaglo oo la hadlay reediyo kulmiye ayaa sheegay in si weyn ugu diyaar garoobeen galmudug ahaan iyo dadka dhuusamareeba soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha aad iyo aad u sareysa oo dadko dhan ilaa xalay ilaa saakay aad aan lagu diyaar garoobayaa anaguna boorad soo dhageeyay aad lagu faraxsan yahay madaxweynaha jabuurid oo soo rabiyaado joogada jubaad dabaartay u sareeyo way oo soo dhaweynta madaxweynuhu ay tahay mid taar calami maanta soo dhaweynay u badnaanaysa oo xilliga madaxweynaha saacadda soo dagaayo xabaaskay u bedeli kara safar baqan lagu midyasaado marka madaxweynuhu soo dago ee marka ka dambeeya ayaa jadwalku noqonayaa mid markaas dadka lagala hadlo magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug waxaa hore u joogay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeerre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo wafud kale oo shirka ka qayb galaysa waxaana haatan magaaladaasi gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya kuwaas oo saaka ka anbabaxay magaalada Muqdisho Mahadsanid Axmed Saciid Axmed inka badan 4,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare waxaana sanadkani ay ku soo aadaysaa xilli ay ka duwan yihiin sanadihii hore maadaama qaybo ka mid ah dalka laga helay xarunka coronavirus haddaba saameyn noocee ah ayuu ardayda Soomaalida xarunkani ku yeeshay warbixintan waxaa noo diyaariyay islamarkaasina soo jeedinaya wariyaheena Cabdullaahi Maxamed Cali
كدوات سودان يافر كون وارضي ياساك اوفر يستي امتحان كشهادي غاية دوكسيدة سارة يدالك مركة لغرر يابو بنتو لان اسكولة دا كوية لما ملقبلة دا كلا يدالك سيدة جبلان كونفور قلبيد هيرشب اللي اي قبل كان بناندير ايا امتحان كاللوغة فريستي وزارة دا وحبرشة دا حكومة دا صومالية ايا شاكتين امتحان كان لغو قليو بقول طبان إلا بقو بود او كوكالي يالا مقالة دا مقدشو اي قبلة دا كلا يدالك وحيابها وصند كان امتحان كوغة دوني ها سندي هرا ايا احصف مركة عابوغة كورونا او كيناي ان ارضي دي مدول لغفة سحو دروستا تاسو اه سامينتو اغو وين اي سند كان كوتي مدو حبرشادا سيقار حيلي لقلي امتحانا دو قود ريزول زارك حيقينك حكومة دو صومالي مهدي محمد قوليد خضر او ده فري امتحان كا يا شيقي اني او برايران اني امتحان كان لقاضو وقت سيو وين لو لها القم ايو حانون كا كوفر ساقالي توبان وحامان ترونتي فرحاد وين انو ده فرني امتحان كي غلاسك فانفور كا اما غلاسك اللي بي iyadoo aynu la halgameyno ka hortaga iyo difaaca cudurka COVID-19 dunida ku faafay intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal farabadan oo waafi ah ay xukuumadu sameysay madaxweynuhu sameeyay raysal wadanka ahaa meel fiican buu maraya maanta inagoo talaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan si weyn loogu diyaar garoobay ka hortaga waxyaabaha ardayda u fududeyn kara inay helaan qish iyadoo la xasuustay in sanadkii la soo dhaafay imtixaanka lagu celiyay kadib markii ardayda ay banaanka ka heleen qaar ka mid ah maadooyinkii imtixaanka lagu galayay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada xilibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in arintaasi ay diyaar garow xoogan u galeen insha Allah taala mar rajaynayno mana dhici doonto haddii Ilaahay yiraahdo arnaba qorsheysan dadaal xoog leh ka sameeyay oo ilaalinta imtixaanka halkaana waxaan raa mar labaad inaan uga faa'iideysto inaan fariin u diro dadka caadeystay in ay madaxaanay dacaayada iyo xeerarka raqiiska imtixaanka ka sheegaan annaga ka wasaarad ahaan iyo hay'adaha amniga ee dowladda waxaan diyaar u nahay qof walba ku xadgudub imtixaanka inaan ka difaacno waxaan rajaynaynaa in dadka damiirkooda uu ilaaliyo oo qof walba damiirkiisa uu adeegsado si ardayda iyo mustaqbalkooda loo ilaaliyo maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbal ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo inta yar oo caadeystay arrimaha noocaas oo kale inay barbogaan iyo waxyaalo la mid ay ku furan inaan gacanbira ku qabanno dadaalka ku sheegan sameynay insha Allah waxaan ka muuqan doonaa imtixaanka diiraayira ardayda imtixaanka galeysa qaarkood ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in cudurka corona uu saameyn xoogan ku yeeshay maadaama ay duruusta muddo ka maqnaayeen balse loo balan qaaday in aan imtixaanka lagu keenin doonin duruus aysan qaadanin wallaahi anaga fasax dheer kooni imtixaan aan dhigay aan galay waxaan la yaabay waxaan marka waxaa imtixaankan waa la soo fujeen waa la dhawayaa sidoo waxaa niidan iskama jeeyeen waxaa waa niyadan inaa baas waxaa soo shaqeeyna ugu horaa ugu aragnay wixii hadda waxaan nagana la soo dhiginay waay waana galeena insha Allah wadaa magaceygu waa Leeli Daan Cabdulle aadan ugu faraxsanahay in maanta si sare aan ka kala jeeyay aan imtixaankii ku fariisto aadan ilaa waxna sii bilaa wax Allah xaqiiq ka qornaayeen waxa sawir Allah xaqiiq sii maaday ahay inta soo dhacay rabo wax badan ma soo dhaxgalin insha Allah ardayni horna ka roonaanan isku dayna imtixaanada ardayda ka baxaysa dugsiyada sare oo ay qaado dawladda ayaa soo bilaawday sanadkii 2015kii waxaana xusid mudan in ay wali taagan tahay doodda ah in ardayda deegaanada Puntland wax ku barta ay imtixaanka ka soo qayb galaan dhawaan maamulka Puntland waxa uu qaaday imtixaanka shahaadiga isagoona dhagaha ka furaysa dalabka ah in ay qayb ka noqdaan imtixaanada mideysan taas oo markii dambe keentay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre uu ku celiyo in shahaadooyin iyo deeq waxbarasho toona aysan ku lahayn ardayda ku sugan deegaanada Puntland ee aan ka qayb gelin imtixaanka dawladda adoomaasiyahay Cabdullaahi Maxamed Cali ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Janabiya ayaa weerar lagu dilay hoggaamiyeyaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku qaaday magaalada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe sida uu ku waramayo Cali Cilmi Salaad faafahina dheerada ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah kaas oo ka dhacay degmada Jilib saqdiye dhexe ee xalay ayaa degmada Jilib waxaa ka dhacay dagaal toos ah kadib markii ay saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ee duleedka degmadaasi ay ku daadiyeen ciidamada ka socday dalka Faransiiska
kuwaas oo gudaha u galay degmada isla markaana oo bartilmaameedkooda u ahaa sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan tirdoonka Soomaaliya ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran oo gacan ka helay ciidamada Faransiis ah waxa ay jilib ku dileen laba sargaal oo Al-Shabaab sargaal ka tirsan saraakiisha ciidamada oo howlgalkaasi qayb ka ahaa ayaa sheegay in markii hore uu qorshe u ahaa in la soo qabto xubnahaas waxaana labadaasi sargaal la dhintay 16 dagaalame oo ilaalo u ahaa sidoo kalena in ka badan 20 kale ayaa howlgalkaasi lagu dhaawacay oo Al-Shabaab ah dubada dhexe oo dhamaantiis ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa xilayada qaar waxa ka dhaca weeraro qorsheysan oo lagu bartilmaameedsado xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab waxaana howlgalladaasi fuliyay ciidamada Commandoska Soomaaliya oo garab ka helaya howlgalka Mareykanka iyada oo la siday kale ay xusid mudan tahay in weeraradaas ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Jubada Dhexe sida degmada Jilib iyo xarunta gobolka aana caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubaland ee Buule imikana wararka shabeelada hoose inta badan xaafadaha degmada Afgooye ayaa waxa buux dhaafiyay biyaha ka dhashay fatahaad wabiga shabeelo uu ka geystay magaaladaasi dhinaca kale dawladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay u gurmashada dadka magaalada Afgooye ku nool wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeelo hoose waxa ay wajahaysaa fatahaadii ugu darnaa abid sida uu sheegay maamulka degmada inta badan dhaqdhaqaaqii magaalada waxa hakiyay biyaha wabiga Shabeelle oo saacadihii ugu dambeeyay aad ugu fatahay magaalada gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye Cabdullaahi Xasan Cabdi oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in magaalada ay haatan wajahayso fatahaado culus isla markaana uu joogsaday dhamaan u soo socodkii bulshada xaaladda degmada Afgooye waa xaalad aad u culays farbadan ay yaalo dhibaato dhamaantii aan laga sheekeyn karin qof arka mooyo horta qof looga sheekeyo waxba ka saami kara laakiin qof si yimaado un baa maanta wax saami kara miyuu arrin aan weli la arki fatahaado aan weli soo marin gobolka Shabeelle hoose ayaa horta ka dhacay degmada Afgooye ma garatay waa gartay bashirteer ayaa shaqeynaya dhamaantay bashirteer ayaa xaaladda shaqeynaya boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 29 ayaa shaqeynaysa 75% waa xirantay Afgooye ma garatay waa gartay marka xaalad aan caadi ahayn oo cakirnaasho aan caadi ahayn ayaa Afgooye ka taagan gurmad ayuu u baahan yahay oo heer qaran iyo heer dowlad goboleed uga baahan yahay Afgooye iyo heer shacab iyo heer ganacsato iyo cid kasta oo degmada Afgooye maanta wax u qaban karta gurmad wuxuu u baahan yahay gurmad aan kala go'an lahayn ayaa Afgooye maanta u baahan tahay sidoo kale gudoomiyaha Cabdullaahi Xasan waxa uu dawladda federaalka maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyay in ay ka gaabiyeen waxa uu qabashada shacabka ay barakiciyeen biyaha wabiga Shabeelle sida loogu gurmaday dalweyne ayaan ku dhaleynay iyo maxaa la yiraahdaa meesha kale oo maxay ahayd waqooyi ahayd sida loogu gurmaday ayaan ku dhaleynay marka odaa la dhig waxaan qabnaa aan leenahay waa maxaa dhacay soo dalweyne iyo Afgooye kulmid ma ahan aan leenahay marka dhalashaas aan qabnaa inaad eero wasiirada madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dhammaan gurmad la yaqaanay meeshaas ka sameeyeen marka dhibaatadii balweyne ka dhacday mid ka sii daran halkaanay ka dhacday oo ganacsigii iyo masaajidadii iyo iskuulaadkii iyo meel walba fatahaadiyaa si xadka baxa u saameysay xilliyada roobka waxaa fatahaad sameeyay wabiga Shabeelle iyadoona deegaano ka tirsan gobollada Shabeelle hoose iyo Shabeelle dhexe uu fatahaad ka sameeyay wabigaasi Mareykanka ayaa Iran ku eedeeyay inay taageero siiso kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Warbixintaasina waxa ay noo sii faahfaahinayaa wariyaha Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ay taageero siiso dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay ula dagaalamaan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee taageeraya lamaha amaanka ee Soomaaliya. Iran waxa ay markan isku rogtay inay taageerto argagixisada Geeska Afrika kuwaas oo dagaal adag kula jira xoogaga ajnabiga ah ee taageeraya ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dawladda Mareykanka. Xogtan oo uu daabacay wargeyska la yiraahdo The New Times oo ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda Soomaaliya. Tusaale ahaan waxa uu wargeyskan soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleeto lamaha booliska Soomaaliya waxa ayna dhammaantood sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hub ka helaan dawladda Iran sida uu wargeysku daabacayo.
warbixintaanha ayaa sidoo oo kale waxaa sheegaysaa in dowladda iiraan ay si isku mid a u hubaynayso dagaalamayaasha xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka yeman iyo al-shabaab oo ka dagaalama dalal badan oo ay soomaaliya ka mid tahay. Maraykanka waxa uu sheegay in xitaa al-shabaab ay markaasi u dagaalamaan kooxo farsamayaqaana ah oo ka soo jeeda waddamada ku yaala gacanka beershiya, kuwaas oo al-shabaab u farsameeya miinooyinka iyo waxyaabaha kale ee qaraxa oo ay isticmaalaan dagaalamayaasha al-shabaab. Al-shabaab waxa ay halis ku yihiin amniga guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika: Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalal kale ayaa lagu yiri. Warkan uu daabacay wargeyska la yiraahdo The News Now ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska tan iyo bilowgii sanadkan 2020-ka, markii dowladda Mareykanka ay khaarajisay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani, Iiraan waxa ay bilowday in ay sii kordhiso taageerada ay siinayso kooxaha xiriirka la leh Al-Qaacida, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Dhinaca kale, warbixintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada Qudus la yiraahdo oo ay taageerto dowladda Iiraan kana dagaalama dibadda dalka Iiraan ayaa waxa iyaguna la sheegayaa in si toosa ay ula howlgalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay warbixinta ama sida oo kale ay warbixintu soo xiganaysaa saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, waxaana ay inkastoo aan magacyadooda la xusin dhammaantoodba ilaaha wargeyska dowladda Mareykanka ay xugtan ka soo xiganayso ay sheegayaan in ay markaasi Iiraan ay taageero hub iyo rasaasba ay siiso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo oo kaleeto laga soo xigtay in sanadkii aan ka soo gudubnay 2019 iyo 2020 dagaallo ay la galeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Mareykankaba lagu ogaaday rasaasta ay Al-Shabaab isticmaaleen inay samaysay dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jirta in tan iyo markii 2020-ka ilaa 2019-kii aan ka soo gudubnay Iiraan taageero baahsan ay siisay ama taageero aad u xoogan ay siisay kooxaha Al-Qaacida xiriirka la leh ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Baaritaanadan ayaa waxaa sidoo kale taageeraya khubaro dhinaca militariga ah oo reer Yurub, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa iyaguna sheegeen in ay suurtagal tahay in hubka ay Al-Shabaab ku dagaalamaan inta badan ay siiso dowladda Iiraan kadib markii baaritaano dheeriyah lagu sameeyey. Waxaa kaloo jirta in Al-Shabaab iyo ururka xuutiyiinta la yiraahdo ee ka dagaalama waddanka Yemen si xoog leh hadda ay Iiraan taageero uga helayso, Iiraan ay taageero u siinayso, sababtuna waxaa lagu sheegay in Iiraan markan ay doonayso in Mareykanka ay ka argoosato. Shamis Mahadsanid Cabdiwahaab. Haddana haddii aan eegno wararka gobolka Bari, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan Daacish, sida uu ku waramayo wariyaheena Cumar Maxamed Soomane. Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa si rasmi ah u shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen xubno ay ku tilmaameen in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaas oo ku dhumaaleysanaya buurleyda Calmiskaad ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ayaa sheegay in warbaahinta ay u xaqiijinayaan in xubnaha lagu soo qabtay howlgal maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada booliska ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah degmooyinka kale ee gobolkaasi. Saraakiisha waxaa sidoo kale ay sheegeen in qaar ka mid a kooxda gacanta lagu soo dhigay xilli ay doonayeen in ay u gudbaan buuraleyda Calmiskaad, halka qaar kalena lagu soo qabtay xaafado ku yaalla magaalada Boosaaso kadib howlgal ciidamadu ay halkaasi ka sameeyeen. Laamaha amniga gobolka Bari ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xiriir ah oo lagu beegsanayay kooxaha ay ku tilmaameen in amni darro ay ka geysan jireen deegaanno ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana mararka qaarkood halkaasi lagu qabtaa shabakada doonaya in weeraro ay ka fuliyaan qaybo ka mid a Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Aad buu maasiyahay wariyahayga Cumar Soomane. Markana magaalada Hargeysa, ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xiray milkiilihii Astan TV Cabdimanaan oo dhowaan gaaray magaaladaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaasi Hargeysa ka soo diray.
ciidamada sirdoonka Soomaaliland ayaa xiray Cabdimanaan Yuusuf oo ah mulkiilaha Astan TV kaasi oo xalay goor dambe ay kala bixeen hotel Damal oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Cabdimanaan Yuusuf oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa xarunta magaalada Hargeysa ku leeyahay telefishinka Astan oo uu hawlo shaqo u joogay ayaa ciidamadu u xireen baaritaano ay ku sameynayaan. Ilaa iyo hadda ciidamada sirdoonka Soomaaliland kama hadal xadhigga loo geystay mulkiilaha Astan TV. Ururka saxafiyiinta Soomaaliland oo aan la xiriirin waxa ay sheegeen ilaa iyo hadda inaan loo sheegin sababta rasmiga ee loo xiray mulkiilahaasi, balse ay ku hawlan yihiin sidii ay ugala xiriiri lahaayeen taliyaha ciidanka sirdoonka oo la sheegay inuu bixiyay amarka lagu soo xirayo Cabdimanaan Yuusuf. Astan TV ayaa deegaanada Soomaaliland ah telefishinka ugu badan ee ay ka shaqeeyaan dadka wariyayaasha iyo kuwa samayqaanada, iyadoo dad gaaraya 120 qof ay ka shaqeeyaan telefishinkaasi magaalada Hargeysa oo kaliya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Halka warka duurad kala socotaan dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya, imikana wararka dibadda. Dadka oo soo ridanaya dunida oo dhan cudurka saf-mareeka ee coronavirus ayaa aad u batay. Wararka ka imaanaya magaalada Geneva waxay sheegayaan in hay'adda caafimaadka adduunka ay markaa magaceeda la soo gaabay la yiraahdo WHO ay sheegtay in ay korodhay tirada dadka qaaday xanuunka saf-mareenka ee COVID-19, waxaana ay gaadhay in ka badan 14 milyan oo qof dunida oo dhan. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO Tedros ayaa shir jira iid ka sheegay in uu si xawli ah hadda u fidayo xanuunka corona oo mar kale sida muujadaha dunida u gaarayo. Dad lagu qiyaasay 600,000 oo ruux ayaa u geeriyooday xanuunka dunida oo dhan, halka ay ka bogsoodeen 8 milyan oo qof dad lagu qiyaasay. Tedros waxa uu sheegay in maalin walba hadda la diiwaan geliyo dad ka badan 200,000 oo qof oo cudurkan saf-mareenka ah ee coronavirus dunida oo dhan uu ku faafay. Inta qaaday dunida waxa hay'adda caafimaadku ay sheegaysaa in tallaabooyin caafimaad oo la xiriira cudurkaasi in ay bulshada u dhagan nuglaadaan oo ay qaataan baaqyada caafimaad ee ka soo baxaya hay'adda caafimaadka iyo laamaha kale. Mareykanka, Hindiya iyo Brazil ayaa ka mid ah dalalka oo sida aadka ah ugu faafay barihii dambe cudurka corona. Ugu dambeyntiina, dalka waa madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa shaqadii ka eryay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Jeyhun Baymarov kadib dagaal dhex maray ciidamada dalka Azerbaijan iyo Armeniya. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Ilham ayaa lagu sheegay in wasiirkan uu xilka ka qaaday kadib markii uu xalin waayay khilaafka kala dhexeeya dalka ay dariska yihiin ee Armeniya. Madaxweynuhu waxa uu xilka wasiirka u magacaabay Elmar Maymadov oo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dalkaasi. 2 toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jirtay xiisad colaadeed oo ka taagnayd xuduudda Azerbaijan iyo Armeniya, taasoo keentay in isku dhacaan ciidamada labada dal, waxaana ku dhintay 7 askari oo Azerbaijan ah iyo 4 kale oo iyaguna ahaa Armenian. Warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa. Ciddii uu seegay warkeenana waxa ay dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.